boqolaal ka mid ah barakacayaasha ka soo barakacay deegaanada hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo kuwaasi oo degay daafaha magaalada waxana ka mid ah deegaanada ay ka soo barakaceen Tugaar Hoos, Lehelow, Xaafadi, Adable, Wiin, Gurbaan oo dhammaantoodii hoos taga degmada Diinsoor ee gobolka Bay tirada qoysaskan ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay 155 kuwaasi oo ka soo hayaamay deegaanadii ay ku sugnayeen kadib markii ay go'doomiyeen dhaqdhaqaaqa shabaab isla mar ahaantaasna bulshadu ay bilaabeen inay ka soo qaxaan degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ah oo aan ku booqnay shabaab ku barakay Diinsoor ha ku barakay Xaafadda Hooday ha ku barakay yaana bi maqamnu baad maqamnu may lahay bilan dhati ee kooyni beero ma abuurasan aan hanaari olkaasa hana galay koofar galbeed ee adda kooy gargaarku waydi sida mago musunga meeli wal ku dhuuyin yin mago biyo baari la waraabteen baad wali oo gargaar ay ku halaan biya hana galay may lahay inta kooyni ka am ka saka sugunna baahadaana eedaan badanta owlaadu wal ka shafar dhakadaayaan malle wal musunhan qaraabi booy musun kala liingwadi iyo biininin ku duuyo haay baahadaasana haayta kaamka heeyad hormaneen kooyni intii uu kooyni lang musun ayo gargaar mago haan inta baa gadeysayna may haay lang leemad maneen kooyni booydo baalana gobo ko eel ka shibaay yar lang ko walaalay liin shibaay yana eri in booydan egeek dadkaasan shib oo miniini yana dhahi aragday baahadaasana haayta ara dheera ku kooyni taasasin ku odsadaan koofar galbeed may ku odsadaan ini onay tay gargaad dhawhani li deertu Diinsoor ku barakani beeraley ahayni habaahani kana qabaada hanna gale wal hanna duubi uleeskaas i gaajidaas i oonkaas hanna gale kasi bilaar al are kaan kan anin faambo usaagali are keje dhawaati nahay dhawaati zaat raabta tichaay naam karsan afkiya ka ka ya gab wa an bulaaw mulle shinjeer magab wal gulul magab toosh ko kashin gaano isku qafti nyaaw naaw magab wa an haay sidoo bo mulle ay beero ha war sidan wali rafaado baatan wa bol ha idugay ala shabaab ha idugay iya anta gaaji iyo iri ii oonga ka giya ka koy luwa gurba ne mudi luwa datto ka koy niya baawur nahani bajati gari i ya nani dawai mudi dembi baawur nahana saare mengi dir nege ko i haming ko bu haling haling i haming i makrab i leha dudu mudan mudi bulia kor e tuger i tufka i mele mudi unu koy niya baawur nahana saare anoo gudoomiyaha kaamka gasibilaar dadka kaamkan may ku shalkooyeen eeriida Diinsoor iyo deegaano badan oo Diinsoor hoos ku haya sida Lehelow ilaa iyo Gurbaan ilaa Adablaag Xaafad ku shalkooyeen marka kaamka baahidiisaydan badan mar dhowna hadagi marka kaamka baahidiis may ku madan masuul mahaysadu bi mahayo raashin mahayo wal u sahay malle marka baa far badan ka jarta may osadaan intii kaamka si degdeg ah waliin ka gobada arka gaabkan saase ee gaamkan qas bilaar wan yelare aan baahis yeed aan badan tahay dadi baraga hayte muskulna hata mahaysu hal hab muskula miin dhisan bi mahayu raashin mahayu solar mahayu ba mahay wal soo haysid male marka ree gaabshi saase baahada may kumad dadka badan harto beerole hayaan beera ka nooleen beero wi sanadkii horna ludaay iyaga shanali ayaan aami hadana sanadkan maababan marka saas daraadii dadka hooliga noolayaan hoolagayna meel aray badan ha ku dhamaadeen marka saas daraadii ma hayma in badeen anti magaalada ha galaan marka saasa ka kooyan ay ku soo aanay anti dadkan hay dad go aha meel aray isu go masuuliyiin ee eedooyinkii dadka maamulka anti awalan horta walaanka muhiimsi on horta eedanka dhab gaab horta masuulu meel fadhiga uma leh maxamed aadan socdaal tv ga iyo raadiyaha dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Baydhabo